magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay nasiib u heshay markii koobaad inay noqoto magaalada marti gelinaysa shirweynaha xisbiga barwaaqo oo markii ugu horeysay meel ka baxsan caasimadda Addis Ababa lagu qabanayo. Waxaa maanta ilaa xalay si weyn loo dareemayaa u diyaargarowga waftigani, kaasi oo ka mid ah nadiifinta wadooyinka, sugista amniga, iyo sidoo kale inay saaka qayb ka mid ah waftiyadaas iska soo degeen garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, halkaasi oo ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ugu horreeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu Tulo Guuleed ka furmo shirka golaha dhexe ee xisbiga barwaaqo, kaasi oo socon doona saddexda cisho ee soo socota sida lagu shaaciyey warar hordhac ah. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka Laanta Afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.